Qadir Soomo oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee sida weyn u taageera dawladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada ee ku kulmaan internetka gaar ahaan Facebook waxaana markaas ku baaqay in maxkamad la soo taago taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar wuxuu taliyuhu ku eedeeyay in uu jawaabi waayay wicitaankiisa kadibna uu qoray text message kala soo jawaabi waayay markii dambe uu wacayna telefoonka laga qabtay muran dhaxmarayna taasi uu ku dalbanayo in maxkamad la soo taago arrimaha soo dhan waxay ka dhasheen in laba bar control uu ku yaala magaalada Muqdisho laga celiyay Sheikh Soomo waa Sanca iyo Darjinka waxaan ka wareystay maalin qura markii la celiyay sababta uu heerka u gaarsiiyay oo uu u dalbaday in la casilo isla markaana maxkamad la soo taago taliyaha booliska warkaasi waa sax sida ku aragteen anaga oo duubay nikaax ka dhacay hotel safari ayaan leeyahay yaray inaan wiiliga halkaas iskula soo mariyo waan baxay anaga iyo rag kale oo ila socdeen oo baabuurka iga qaatay oo baabuurka la saarayeen isku iska dhaca markaan marayo sida caadiga ah waa istaagnay waxaan wiilay gadaal baa tagaysiin halkaas geesina hoosiga waa baxay arayaan digtay waa geeyay dabaqyaara oo meesha aan agaana ayaan kula kulmay oo shacab ah oo ikana lecinayo waxaan yidhi idkaarka baan taagay oo idkaarka ma shaqaynayo maxaa dhacay ma dhaafsan ma wuri laakiin idkaar wax kuma dayno waa yahay nin culmaha ah shaqsumada la yidhaaha askartaadaan ifan garanaysa dad shaabda kula taagan way yaqaanaan kulli dad soo dhan waxay dhashay qabaan kaa siday kulli waa dad soo dhan waa yitir oo maxaa ku ilaahay fari siday shiiqa subxaana allah ayay may wuri ma ku daynaayo dib u laabo soo dikaarkaana ma shaqaynayso anaga asayna iyo dikaar waaba ku daynayno waa garta oo maxaa kale aada taqaan dur waa laabtay waxay dhashay bal waa sii degsanaayay murmay la taaginayay waxaa samaysaa bal bal jirdinka hadduu ku koroyo mar asa dijigyaa tegay waa soo degday dabaal wii qalira oo jooga sarkaar ah lindiya ku tagay yiri waa u tagay dikaarka u taagay wuxuu yiri dikaarkan ma lagu daynayo oo maxaa sameeya dikaarka wax ku dari maayo la qul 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 ma taqaan waa garta waa yahay bad masjidka mari kara hayr mayo hay waxaan dir waxba ka saaro ma isku ci ani waa boolis oo la socdo darawalkayga istaarkayga kulli boolis waa ani yahay wacikan marka shaqsoomo waa ahay si joogtaa dhibaatadan aad maanta ka cabanayso ula kulma waxaadna dadka ku dhiirin gelin jirteen dawladda iyo hay'adaha amniga la shaqeeyo maalin qura hadii wada laga celiyay
horan ay u dhacdeen haween foolan iyo dad xanuunsan iyo koow waayeelah iyo mari waayeen maxaa kugu dhaliin aad meedii ka qaaliso aad tiraa taliye hal maxkamadeeyo wax badan ay madaxda qaranka jidadka ku raadana madaxweynaha kala hadalnay wasaaraha kala hadalnay taliye boorka litisan kala hadalnay koordinatoraha kala hadalnay shacab wax badan aan ugu nasiixaynay laakiin haday gaartay inaad dadka nikaax sidii karin oo weligaa soomaalida inaad soo xalaalisa ay tahay xadladii aa u socota laga celiyo hadday gaartay in taliyihii booliska ugu sarreeyay inta wacata oo kibir iyo jeesjeesku ula waramo waxaa ii muuqata marka inaad dadka kani marka ay xaqay tahay xilliga ku habooneed oo markaas arrintaani lala wadaagi lahaa bulshada soomaaliyeed waxgarabka soomaaliyeed iyo madaxda soomaaliyeed lala wadaagi lahaa adoo gooniyo kumay anoo ixtiraamayo taliya inuu u ayaan wacay laakiin asiga ayaa mas-uuliyaddiisi saasnaqa haddiiba nikaax aad leedahay wax laga baaqan kara maahan waxaa ka weyn oo ka dhib badan in qof xanuunsan oo fool ku jira wadadaway dhacday weliba marar badan bay dhacday kama aadnan hadlin laakiin hadda tani waa u qaadan karnaa soomaa in xanuun adigu gaara uu yahay oo aanay waxba kaa gelin ummadda kale dhibaatada wajahayaan maya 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 anigu taa waan la weli lama kulmin laakiin waan maglay waana ka warannay waa ka dhaylinay waa ka diidinay waa kala dagaalna madax madaxda amnigan hala suba shacabkan ayaa la dhibaatay boqol dooraan dhahnay intaasoon jiraan dhihiina tan marka aniga ugu timiday shaqsigeedi maaha waxaan daryeelaya waxaan ula hadlaya maaha anigu iska soo laaba kara hadda waa iska soo laabtay wax dhiba ma qabo wax aan anigu ka hadlaya waxay tahay waxa soo socda dowladnimadayna sharafteyna ilaalinteedii dastuurka utumashadiisa iyo qaraanimada sida loogu tumanayo iyo booliskii u dhaartay dalka amnigiisa inuu sugo waxaa jira taliyashada ciidamadu waxay kasoo bilaawdaan 11 nin ee wada jooga rugta kontrool ee lagaa soo celiyey waxaa ku xigay saraakiil kale taliyihii ciidanka booliiska soomaaliyeed inaa u wacdid wiilal meel jooga iyadoo ay xubno badan ka sokeeyaan sax ma kula ahayd marka haddiiba ay sax tahay in waddo xiran taliyuhu loo wici kara maxaa tirada ciidamadan loo sameeyo oo saraakiisha iyo mushaaraadka loo siiya xiriirka loogu dhiibay haddii isaga toos loola xiriiray waddo xiran waxay ahayd sidaa dadka mas-uuliyiina inay kugu jirbuurtiyada oo cadowga iyo farxadka kala yaqaan shacabka yacnina kala yaqaan maxay shacabka rag in la celiyo iyo mas-uuliyiinka laakiin xubnaha kale ee ka sarreeya maxaadna u wicin intaadan taliyuhu meesha ugu dambeysa weeye ka hor waxbaa safan oo tiro badan oo saraakiila oo mushaar qaata oo xilal haye maxaad u raadin weys waxaan islahay taliyuhu waa nin aad u naxariis badan waana nin aad shacabka ugu dhiirani waana nin sharciyaqaana waana nin aqoonyahana waan haddii arrintan adigu aad gaarsiiso sida sida dadka maha jooga laguga wareejinaa kuwa cusub lagu keenayaa waxay rabay inaan dowladnimada wax ku saxaano rabay oona kasoo ka aadan wax qalbiyin maadaama aan ku socday si arrin degdeg oo margasina qaladka dowladda maanta ad ogaata soomaa wixii ka horreeya maadna ogeyn dowladdayna hadday qarbintan wato dowladda waa dowladdayni hadday saxantana waa dowladdayni laakiin waxaa la yidhi hal malleex ayaa qurmiya ma raba aniga mushal askari qaldaba in mas-uuliyaddiisa dowladda la saara ma rabo qaladka aan dhacay waxau ku kooban yahay labada sarkaalo labada degdeg ka joogtay iyo taliyihii arrintan kasoo wax ka maqla kama leeyihin anigu aan ka wacay arrintaa igaan kala xisaabsadayna haddii waddooyinka lagu fura xamar ku yaala ama rugaha kontrol ha noqdaani doodaad way dhamaanay soomahani inta kale haddii si shacabka oo dan hadii loo furo oo shabaabdii laga xiro cadowga laga xiro shacabka hadii lasugo helo baraarugaaga iyo abaabulkaaga waddooyinka in la furo ahna maantay bilaabatay maya weligii soo taagnaa waxuuse ku taagnaa waxawaaye inaan hoos ugu sheegno madaxda eedegeyna hoos ugu sheegayna sababtoo ah hoostii ayaa waxaan hoos u sheegayna waa kufuli waaya marka mid waxaa tijaabinaynaa inaan kamaosheegaysitaabshaarma adiga iyo culamo kale oo badan maalin waxaad dhahdeen in naf go-do waxaa ka roon in waddo la xiro welina waddadiya lagu taagan yahay weligeeda ma keen waddada in la xiro mar naba ma ugulin qabligeeda in la sugaa rabnaa waddada lagu furo ka rabna haddii la furi waayo ka wara oo baaqaaga maanta jawaab loo waayo
waddii walaga horeeyo dadka ka hadlay oo baaqa tubnu taariikhdu gala isuulan bi aan diinta iyo adduunka laga saaray oo la guudanay walaal iyo diyaarad iyo rabsho baan leenay waxaan